aniga iyo niman fara badan oo warbaahinta waqtigaas ku soo biiray wuxuu ahaa qofkii runtii soo gacan qabtay ugu dhawaa waxa uu ahaa qof ku dhiirran shaqadiisa kuna wanaagsan ku dhaqankeeda sharciga waxaan anigu ka mid ahay dadkii madal Cabdi Axmed uu gacanta u qabtay warbaahinta markay soo galay in akhlaaq badan oo karti badan oo xilliyada adag tahay iyo xilliyada kalaba tamariya ayuu ahaa marxuumku wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo geesiya oo inta rag lagu qiimeeyay balay dadkii dad u dambeeyay ee cusbitaalka ku booqday baan ahaa nin qadarka aaminsan buu ahaa madar aad baan u garanayaa wuxuu ahaa nin akhlaaq badan maalintii uu guursanayay miyay uu qoys noqonayay waatan maantana aan u joogo aaskiisa iyo tacsidiisa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxa galabta ah magaalada Hargeysa aas loogu sameeyay allah uu naxariistay marxuum saxafi madar Cabdi Axmed oo kamid ahaa saxafiyiinta muddada dheer ka howlgalay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina kamid ahaa saxafiyiinta mudakarka ee muddadaasi ku shaqeynayay mihnada saxaafadda waxana aaska marxuumka ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda iyo sidoo kale baaxda saxaafadda Soomaaliland iyo dadweyne aad u tira badan waxana dadkii ka qayb galay aaska marxuumka ay taasi u direen ehelkii iyo qaraabadii iyo sidoo kale ubadkii uu ka tagay marxuum saxafi madar Cabdi Axmed oo markaas ay ku tilmaameen inuu ahaa saxafi mudakar ah iyagoo oo marxuumka Alle uga bariyay inuu naxariistii jannada ka waraabiyo ehelka qaraabada qoyska baahweynta saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu samiriyay iman ka siiyo walaalkeen marxuum madar Cabdi Axmed ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo marka hore waxaan shacabiga ka soo qayb galay askiisa aan ka codsanayaa inay u duceeyaan in ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo anagu muddo badan baan soo wada shaqeynay waxaan ka soo wada shaqeynay Space Channel waxaan ka wada shaqeynay TV ga qaranka waxaan ka wada shaqeynay warbaahin kale oo fara badan dad aad isku dhow oo saaxiibaha ayaan ahayn Allah uu naxariistay marxuumku wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon oo geesiya oo inta rag lagu qiimeeyay balay waxaan mar labaad ka tacsiiday qoyskii uu ka baxay madar Cabdi Axmed walaalkeen ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo inta uu ka baxay oo dhanna ilaahay sabir jamiil ah ka siiyo xaaskiisii carruurtii iyo walaalishiisii mataana intaba samiriye iimaan madar aad baan u garanayaa wuxuu ahaa dee dhalinyaradii naga dambeysay ee warbaahinta mataana aan isugu nimin nin akhlaaq badan oo dhaqan wanaagsan waxaan aad u sii garanayaa waxaanu walaalahayno saaxiib ahayn maxamed xuseen cali iyo axmed xuseen cali cawaale oo ay family dhow ahaayeen madar waatay bartay marka Allah uu naxariisto madar hooyadii Amra Sheekh Cali waatan ku garanayo family-ga oo dhan waxa aan ugu soo joogay maalintii uu guursanay mudana u deey sarif miyay uu qoys noqonay waatan maanta aan u joogo aaskiisa iyo tacsidiisa ilaahay ha uu naxariisto waxa ay nala gudboon in aynu u duceyno waxa uu ahaa runtii shakhsi aad u qaaliya oo aanu ka arki karno maanta aaskiisa wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan akhlaaq badan mihnada saxaafadda ku fiican nin xishooda oo waxeeriya oo xilgudasho leh buu ahaa maanta wuu inaga hooseeyay inaguna dariiqaasaynu maraynaa dadkii dad u dambeeyay ee cusbitaalka ku booqday baan ahaa nin qadarka aaminsan buu ahaa nin wuxuu ahaa runtii og in dariiqaasi uu maanta maray la wada marayo runtii maanta aniga aad bay geeridiisu ii taabanaysaa qofka marka aad in badan saaxiib ahaydeen aad soo wada korteen soo wada saaxiibteen nolosha meelo badan ka soo rafiiqdeen geeridiisu inkastoo geeriyu wada xanuun kulliyihiin way kaaga duwan tahay waxaan aad ugu faraxsanahay inankiisii inamadiisii mid ka mid ah ayaa masaajidka iminka markii janaasada lagu tukanayay nagula tukanayay markii lasoo galay masaajidka ilaa markii laga baxay uu ducaynayay in ilaahay walad saalixa waladka saalixa la sheegaa waa kaa uu nasiib badan yahay madar haddii ubadka noocaas ay maanta ka tageen ay ka hadheen marka waxaan ku gabagabeynayaa ilaahay naxariistii jannada siiyo ilaahay waxaan uga barayaa madar in malaa'igta jannadu soo dhaweyso dembigiisa oo dhan la dhaafo bini'aadamku markaa ay dhintaan ayaa runtii la yidhaahdaa wanaagooda la sheegaa laakiin xaqiiqada dhabta ah waxaan anigu ka mid ahay dadkii madar Cabdi Axmed uu gacanta u qabtay warbaahinta markay soo galayeen 2006 bishii lixaad 18-keedii ayaan ku soo biiray inaan ka mid noqdo shaqaalihii telefishinkii madaxa bannaanaa ee Somaliland Space Channel madar waqtigaasi wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii telefishinka xilligaasi aniga oo ku hadlaya afka guud ahaanba saxafiyiinta Somaliland guud ahaan warbaahinta Somaliland
قيبه هذا كله دون أفكا أورك الصحفيين تسمعه لاني صولشا وحن هالكن تعصي وقدر يا قويسكي هالذي قرابضي يبه هذا الصحافة أولا الكودها وكبحي وعن لا هاي استمر إيمان إلهي هاي نقصيو إلهي استقن نحارس تشنها كورابيو لما أنتين بقويسكي يبه هذا الصحافة وكمي دهانا إلهي استمر إيمان صادقاك سيين الله وإن إليه راجعون كل نفس دقيقة الموت رونسي غير حنو بدن بينو تشوغنا qaranka Soomaaliland iyo warbaahinta si gaar ah u taabatay anuu madar markii ugu horeysay 2005 markii space-ka aan ka wada shaqeynay ma runtii ugu imisay markaa kamid aha halwadeenadii ugu wanaagsanaa ee warbaahinta qayb fara badan ka shaqeynayay een madar aniga iyo niman fara badan oo warbaahinta waqtigaas ku soo biiray Cadaas Meelax ayaa kamid aha wuxuu ahaa qofkii runtii soo gacan qabtay ugu dhawaa si tala ahaana wuxuuna siin jiray talooyin fara badan soo warbaahinta adartay hawsheeda iyo dibteeda iyo sidee moogtay waa hawl badan tahay haddana markasta waxaan naga hadlay jireen faraha badan le inaan baasha la isku ilaawin waxaan naga hadlay jireen karaamada inta qof kale ah bini'aadamka joogto waxa uu ahaa qof dadka dhiirigeliya waxa uu ahaa qof dad isku wad leh waxa uu ahaa qof ku dhiirin shaqadiisa kuna wanaagsan ku dhaqankeeda sharciga waxa uu ahaa markii dambe oo hawl badan ka wada galay odayaasha saxaafadda Soomaaliland waxa uu markasta oo saxaafaddu ay dana isku qabato ama doodo adag iskaga hortimaado ragga aan laga maarmin ee xaliya وحن إلهي وقبرينا مدر عبد أحمد إن إلهي نحرستي كناك ورابيو سمري إيمان صادقنا إن قوة سيئو إن قريدي سورنتي إن عليس وين بما تشخصي أنا قوتها هاي إن إلهي وحن قبريا إنو كندي فرتوسك ورابيو إن عروتي سيئة هلتي سيئة سحابتي سينو سمري إيمان كسيو إن شخصية دوها وحي نومو كنية إن شويق آس كيسا يستيدو تدك آيات كوفرها بدنا يوغا سوقيب غالين إن الله هون حرستو إن قبرينا هونو umalayn maayo aniga madar iga cidiga aqoon badan inay halkan joogto madar waxaan ahay dad family ah laba guri oo jaara oo iska soo horjeeda nolosheeda soo wada koray waqti badan soo wada qaadanay madar waxyaabaha oo dadka kaga duwanaa waxa kamid aha nin aad u bashaasho buu ahaa nin aad u qalbi fiican buu ahaa nin qofka ay xataa maalin isku dhacan maalinta labaad iscafiyaayo ahaa allee raxmaan raxiimiin baa leenahay uu soo ducaynaa walaale allee naxariisii jennifer duusaha ka waraabiyo waan ka tacsidinayay gudahaan shacabiga soomaaliyeed shacabiga somaliland bahda saxaafadda ehelkiisii iyo gudahaan qaraabadiisii caruurtiisii iyo faamiligiisii dhammaantood waxaan leeyahay samri iimaan inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay u naxariista madar cabdi axmed aniga wuxuu ahaa walaalkay marna wuxuu ahaa macalinkayga mihnada saxaafadda brograamo far badan baan soo sameynay ilaahay u naxariistee wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo naxariis badan oo dadwad leh runahaantii hay-adaha warbaahinta uu ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ah Somaliland Space Channel Red Emilo wargeysiisii wuxuu ahaa qof ugu soo shaqeeyay dadkiisa simirta dawacnimo xilli ayaadkee saxaafaddu iyo heerarkii maraysay waxaan ilaahay uga baryay in ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo madar cabdi axmed oo maanta askiisii joogno ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo maanta waxaan u qaban karaa waa duco anigu Ismaan lahayn madar uu ka horeynaya anoo xanuunsanaya biyo ducayn jiray ilaahay laakiin waa qadar Allah waxay muujinaysaa laa yastaqdimuna walaa yastaakhiruna saaca ilaahay wuxuu baan uga barayaa in naxariista janno siiyo dambigiisana dhaafo anigana nooga daba naxariisto qof wanaagsan buu ahaa waxaanu taasoo diranaa madar cabdi axmed oo muddo dheer aanu saxaafadda ku soo wada jirnay muddo ka badan 20 sannadood wax kaliya oon sheegi lahayn inuu ahaa qofkii noogu akhlaaqda badnaa wariyaasha xilligan wada ahayn ilaahayna u naxariisto ubadkiisana ilaahay samri iimaana ka siiyo kuwa hadhayna ilaahay bedel khayr qaba halaas ilaahay waxaan uga baryaynaa madar inuu naxariisto maanta ducii nooga baahan yahay ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo intii uu noolaa warbaahinta waxa uu ku soo bixiyey dadaal badan waxa uu dad badan sumad ugu ahaa kartida iyo hal abuurka iyo adkaysiga saxafiyiinta la soo nooleyd intii uu shaqeynayay shaqeynaysana wax badan bay ku xusuustaan in akhlaaq badan oo karti badan oo xilliyada adag tahay iyo xilliyada kaleba tamariya ayuu ahaa ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay waxaan ka baryaa walaalkay madar inuu ka yeelo kaa naarti ka badbaaday ee jannada galay ee qabrigiisu qabriga beer beeraha jannada ka mid ah uu noqdo ayaan dhammaantay baryaynaa dhammaantay saxaafadda Soomaaliland waa ka xunay geerida walaalkay laakiin waa xaq ay mudan tahay inaan aqbalno waxaan tacsiyo dirayaa ilmaha cabdi axmed oo walaalahaya dhammaantood tacsiyo dirayaa xaaskiisii baan tacsiyo dirayaa caruurtiisii baan tacsiyo dirayaa gudaha saxaafadda shacabka Soomaaliland oo ka baxay baan tacsiyo dirayaa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun allahu naxariisto suxufi ruug cadaa ah oo saxaafadda wax badan kusoo kordhiyey oo ka soo hawlgalay saxaafadda muuqaalka ka soo bilaabay
كل دمبيه صحافه قرالك الالهي هو نحرسته وجري حنون بدن لكن الوجود الحكومي هي جودهان وحن كتحسين شعبك كرهان بهذا الصحافه ده قويسكيسي قرابه دي هلده كرهان عروتيسي حاسكيسي إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي نحرسي جناك ورابيو مرحوم كنو وناكسن وشرف بدن وديق سيا وتد شعل بوها إلهي نحرسي جناك ورابيو إننا إلهي نوغد دبن نحرستو إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي ولالكين هاو نحرستو مدر وحوها تاريخ ديس وطالقسو شيكيي وحوها نير وحوها تدك وحتري وحوها نين دالكيسة يدادكيسة جعل مركاما انتو وحينا لقدبون انو دعينو إلهي قبرقها واسعيو إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت صحافيكي اني مدر عبد أحمد إلهي نحرسي جناها كورابيو ما انتو وينو دعينا انتا سوو دجوكتو حباشي سيكا صغيب كشي دريق انواد دريق لوضا مريو إلهي سمهي مناكسيو وبدكيسي وهديسي أصحابتي baahdi saxaafada iyo umada Soomaaliland uu ka baxayba geerida naxdin sale maanta ee reer Cabdi Axmed ku timid inankoogii madar oo ahaa baahda saxaafadana ka tirsanaa waxaan leenahay samriye iimaan saad qeylahay naga siiyo isaga iyo reerkiisii qoyskiisii iyo baahdiisii oo dhanba iyo baahdi saxaafada ee qaranka Soomaaliland uu ka baxay waxaan leenahay dhamaanba samriye iimaan intan ka soo qayb gashayna waxay ku tusaysaa qof kasta wax soo raaciya amalkiisa ma soo raaciyo qofkaas axsanaa iyo wanaaga uu leeyahay umba umaduna isku yimaysaa waxa khalqiga isku yimidna anoo qoysii reerkiisa ka tirsan waxaan leenahay adeerad baad maasan gasaakumullaah khayr baan leenahay waana xaq geeridu waa mid loo wada jooga weeyaan wanaagna laaxiqoon marxuum madal cabdi axmed ilaahay ha u naxariisto taariikhii sanad kulli saxaafadda deegaanka baan naga yaqaanay madar wuxuu ahaa nin yar oo isagoo aad iyo aad u yar saxaafadda ku soo biiray oo TV-gii ka hadli jiray loolan jiray Soomaaliland Space Channel radio-ga iyo TV-yada baran badan oo kalena buu soo maray Home Cable markii dambena jirridii Himilo nin wuxuu ahaa saxaafadda aad iyo aad ugu xil dheer ilaahay ha u naxariisto maanta ducud buu naga mudan yahay wax kale aanan garanayne sabriyeyma dhammaanteen wuxuu ahaa nin ballaaran aniga gaar ahaan wuxuu qoyskayga ayuu ka mid ahaa wax kale in maanta u qaban karnaa ma jirto ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannooyinkiisa sarsaraha ku casuumo madal cabdi axmed oo ahaa nin ehel khayra taasood ku garan karto maanta oo roobka oon diin intaasoo bloody mikael uu daruur yar dhexda nagu heshay ambalaaska siday madar baa la yiraa isaguna marxuum kuna madar buu ahaa ilaahay u naxariisti janna ka waraabiyo ilaahay u baryana qoyskii iyo qaraabadii la samriyay ma ilaah ka siiyo wuxuu ahaa maanta nin qaran buu ahaa inan fiican buu ahaa faabli fiican ka soo jeedu ahaa maanta wuu dhintay waxay nala gudboon inaan dhammaanteen ummad malaag halkaas kugu timid inaan u ducayno ilaahay qabriga u nuuro qabriga u waasiciyo su'aalaha u qafiifiyo dhammaanteenna samriyay iimaan jucun kullu nafsu daaqatu mawt geeridu waa wax lagu wada xukuman yahay oo qof kasto inaga mid oo maanta madasha jooga uu ku xukuman yahay dad badan oo inu jecleyn baa ka horreeyay madarna wuxuu ka mid ahaa dadka inu jecleyn ee maanta isaguna inaga tagay waxaan ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdowsa geeyo waxaan ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadda uu ka baxayna uu samriyay ma ka siiyo runtii muddo badan oo noloshayda intii dhalinyarnimadan isnaqaanay wuxuu ahaa adoon runtii aad u akhlaaq wanaagsan dadnimo jecel dadka xiriiriya intii dambena runtii wuxuu ka mid ahaa haldoorkii saxaafadda runtii wax badan ku kordhiyey saxaafadda muuqaalka iyo saxaafadda qoraalkaba oo runtii dad badan ay ku barteen uu intuu saxaafadda ku jiray dhalinyar fara badanna runtii soo saaray markii wargeyska uu ka ahaa gudoomiyaha ee uu aasaasay iyo intii ka horreysay runtii uu ka shaqeynayay bahda wasaaradda warfaafinta iyo intii hore uu ka shaqeynayay runtii TV-yada madaxa banaanba runtii wuxuu ahaa adoon bahda saxaafaddu ay tabi doonto muddo badanna runtii horumarka saxaafaddan sheegayay qayb ka ahaa ilaahay ha u naxariisto waynu ducaynaynaa waxa kaliyaateen maanta u tari karnaa waa duco inaynu ducayno bahda saxaafaddana waxaan ku codsanayaa runtii inay dadka wanaagsan ee ka baxay ay si gaara u xusaano si gaara ula socdaan si gaara uga warhayaan
وأيوه حكمي ذا هرنتي ده الفدبر تيجي الرحات كصحافة ده حنا هرنتي ودو عيني يعني ولا هاي كانت فردوس جاية أولادي وكتجينا هرنتي وزمري إيماني حاسكيسي وكسية إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا راجعون هرنتي ما أنت لكن إحنا قلت عسدين إن مادر عبد أحمد هرنتي فاميليجي يو رهري وكتجي يو دان هرنتي وحالنا إلهي زمري إيمانا كسية قرن كسمال لنا ودمبا runtii waan u duceynaynaa maanta waxaan noogu baahan yahay duco marka aan u duceyno samri iman ilaahay gudigeen ma naga wada siiyo aan maanta halkan u joognaa ilaahayna san naxariistii janno ilaahay ka waraabiyo ilaahay kitaabkiisa gacanta midiga ugu dhiibo insha Allah waxaan leenahay maanta duco aan u baahanahay dul xira marka waxaan leenahay samri iman qaranka Soomaaliland oo qoyski iyo asxaabti qaranka dhan baahdi media oo ka tirsanayo dhan halena runtii samri iman ilaahay naga wada siiyo gudigeen.